waxaan ogaanay sida tan koow waxaan go'sanay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb galin doorashada budlaan ka dhacaysa deer labo waxaan go'sanay inaan kuwa loo cusboonaysiinaya jirin oo taas macnaheedu noqonayso wax reer khaatuma ah oo xildhibaana oo ka qayb galaya fataatan bay inaan jirin inaan la iska sharixi karin madaxweyne ku xigeen ama madaxweyne u dhashay reer khaatuma inuusan iska sharixi karin budlaan waa qodobka labaad khaatumo waa u dhammaatay meydka khaatumo caawa ayaa la aasay maanta meydka ugu dambeeyey oo khaatumay aasay dhulna ma roogno cirna ma roogno waay dhulna ma roogno cirna ma roogno nin kaalmay u wuri ninka diyaaradda raacay cirna ma roogno dhulna ma roogno nin kaalmeeyay maraysa khaatumo khaatumo maanta meydkeeday ka tilaabsadeen garaadbadan that's why taas waay oo dowladdii soomaaliya daraad ayay maaragtay ilaahay ku rooyaan iska fogeeyeen oo maanta aqoonsi ma hayaan dowladdii puntland ee difaacaysay ee 500 askari ay ka joogteen majeerteen ee la difaacayay isaaq la daafacayana maanta ayay wixii ka dambeeyo way ka dareeri doonaan waayo meesha way bannay doonaan waayo waxa laga ayiga iyo waxa la idinka iyo waa noo simantihiin isaaq aad naga difaacaysaan iyo idinka waa noo simantihiin haddaa isaaq iyo aniga wax isdoorin wiilka majeerteen ee barta ka dagaalamayo ee meesha ka dagaalamayo haddaa isaga wuxuu aqli ula aqliga aniga aan leeyahay u leeyahay hadduu isaga wiilka isaaq uu difaacay hadday wax isdoorin wuxuu meesha ka qabanayo waxa uu meesha ka qabanayo majeerteen ayaga kaa siyaasad badan sharci meesha ku joogeen inay meeshaan ay tahay meel ka tirsan puntland ee gobol puntland tahay laascarod ay puntland ka mid tahay ay u dagaalamayeen maanta khaatumo shalay waxaa la sameeyey lugaha laga jaray maantana waa la aasay laakiin dadaa waxaa aaminsan maanta khaatumo inay maarado wada wanaagsan cagta saartay sideerada waxaa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow buur kuma tiirsano dowladdii soomaaliya kuma tiirsano tii puntland oo difaacaysana kuma tiirsano maanta cidlaa laga helaya cidlo cidlay waxay ka helaysaa nimanka ilaahay roo isaaq maanta jaanisay haysta cidlay ka helaa midda labaad waxaa jaanis haasto maanta nimankii kasoo jeeday nimankaan ilaahay guruya dhul maanta kasoo jeeday ee ka tirsanahay dowladda soomaaliland maanta jaanisay haysta waayo maanta waxay awoodaan inay maarata ilaahay guruya kala shukaansadaan waxay awoodaan inay ilaahay guruya intuu imaadaan maarata ilaahay guruya xoog ku muuqniyaan labadaba waa awooda waayo mashala majeertena waxa meesha ka dagaalamaa warsangeliya waxa meesha ka dagaalamaa warsangelina warsangeli dhaqaalaha ugu badan ku leeyahay dowladda puntland ku leeyahay dhaqaalaha ugu badan ee ku jiro boosaaso dekedda boosaaso ee dekedda gancad ku jiro ee maarata garaweyaalo ee boosaaso yaaro u leeyahay maanta ma ogolo waxa la yidhaaho ssc ama waxa la yidhaha khaatumo ma ogolo asagana wiilashiisa uu lama haya dishashe ewalba meesha maba degeraynoo bari dishashe lama xabo waay dishashe waaba lama xabo labadiisa xabana asaga ewalba xabadna soo kordhay joogaan wax soo kordhimaayaan hadday maqan yihiin wax soo kordhimaayan labadaba wax ma soo kordhiyaan waxna kalama maqno waxna sooma kordhi doonaa maanta jabka ugu weynaa laakiin dadka waxaa aaminsan khaatumo maanta inay horumar gaartay khaatumo maanta horma gaar ma gaarini khaatumo jabka ugu weynaay maanta u gaar shalay markii lugaha shalay laga jaro waxay ahayday markii la yidhi dowladdii soomaaliya ee maarata ilaahay guriya maamuli ka reebtay shuruudahaasaa laynkaaga reebay ciyaaraha la yidhi inay inta boodaan ay qabiil dabadan gashadaan oo ay puntland jambar u taraaraxisay tiri waxaad annaga kama qaybgelin ayagoo la aqoonsay anagoo nala aqoonsay kama qaybgelayne waxaa warqad u qora jubbaland warqad u qora dowladdii soomaaliyana maalintaasay iska tuurtay inay cad xaaraana yihiin maalinkaasay ogaatay maantana buurti labaad ay ku tiirsanaayeen waxay ahayd puntland oo daafacaysay dhaqaale la garab taagneeday ciina la garab taagneeday hub la garab taagneeday xataa meela hub kasoo degsadaa ma haystaan haddii laga cashbal haddii maanta cashuur laga qaada dekedda boosaaso waxu kasoo degaan dekedda boosaaso iyo haddayna wax isu doori minta berbero bal maxay ku tiirsan yihiin maantay ku tiirsan yihiin ciday ku tiirsan yihiin ma jirta maanta bayla laga helay waxaa la yidhi waraaba wan u yimid aleer wan u yimid markaasuu yidhi wanow yaa kula jira asuura maya asuura dacwashiir waa bigu dilaysaa qosolka ay kugu dirno maanta isaaq waxay taagan yihiin dacwashiir waaba nagu dilaysiin qosolka nagu dirna maanta daaniska ay u haystaan daaniska loo haysto maanta meesha ugu dambaysay maraysaa khaatumo halayga qoro shala ma nin dhahay khaatumo maanu noqon mayso
مدايو سيل مامولا نقول إيسا أنيا وحان تاقنا هالسقال بلودمان هل سنة وحاين الله يهي قاتوما مامولا نقول إيسا ما أنت وحاين الله قاتوما والا آسي ها ما أنت وحاج جناسة قاتوماني هير كنتو كذبوهي لكن قاتوما والا آسي جناسة ديرنا جناسة ديرنا وحاق ديكي قراد دي شالي لغوية كقوين شالي مرقى قبيل دوادة لقلاهين الدولود صومانية إلا قرية أقوزكي يراي سيسي كو عاسين هاي نورتو لغوية كقوين ما أنت روا آسين قاتوما وحلي إلا مجرتو لما أنتين وحاين الله يهي إليس قاتوما جيرين عندها كو أركي دونتا لابد إندوضو كمينا أيا كو أركي دونتا سيدنا بورا هم بور كتير سنو ما أنت قاتوم ملك كتير سنو بجوتو قاتومو نكالا ملك كسو كلام لو إيران بور ملك دكت ملك واب إلى غروي هاي لاس عرب إيه بوهود بوهود إلى لاس عربنا ما من منو كنايان إلى غروي بدل ولا كسو تري سو إلى غروي تلوت سومالي تاعيرك هم هستان إيران ما جرنا دول ما جرنا واب